baahi beri ka badan iyo bugta bil ka badan bugta baahda kugu nacdo nacowgiya markaan la maraa intii la gurma kara waa la gurmaday allay islaani u baahan tahay dibcahaasi ka soo baxaya caagada falanbada ayaa qood u ah Nuure Cumar Kulane oo la daalaa dhacaysa cudurka kansarka oo ku sii fidaya qaybaha gudaha jirkeeda buro iyo kansar isbiirsaday ayaa sababay in tiro laba jeer ah oo qaliin lagu sameeyay laga soo saaro ilmagaleenka iyo sidoo kale xameetida waxa isbedelay dhammaan jirkeeda xanuunka ay la daalaa dhacaysa ugees waxa ay gabtay in ay qaadato raashinka waa 40 jir xanuunsan oo aan haysanin garab waalid walaal waxaysta iyo sidoo kale caruur uu dhalay waana mid ka mid ah dhibaatooyinka qabsada qofka bini'aadamka dhowr isbitaal oo ku yaala Muqdisho oo la geeyay ayaa waxba ka qaban waayay xaaladeeda caafimaad balse haatan waxaa lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho Maryan Cali oo mar ay daris ahaayeen familka Nuura ka hor inta hooyadeed iyo aabaheed aysan geeriyoonin ayaa inoo sheegtay in dhibaatada ugu weyn ee haatan jirta ay tahay in aysan awoodin bixinta lacagta isbitaalka haatan lagula tacaalayo gabadha la xanuunsanaysa cudurka kansarka maamo buura xanuunkeeda xanuun 3 sano waay reerka darisana darisnimo iyo islaannimo aan soo qaadno wiilka wuuna yaqaanay wuuna soo wacay muddo 5 sano aan hadda kor daris ahaan jirnay wuuna soo wacay marka uu soo wacay wuxuu gabadhii xaaladeedii ma fiicna arinta gabadhan waa culus tahay feeraha biyaha ku jira beerka waxba ka jira buro iyo bakaa bahashi iyo makaanka iyo buro abuuxa caloosha qaliin aaday u baahan tahay laba qaliin waliba inay midna burada qaar loo qalo biyahana qaar loo shubo labadaas opsiyon ay qabtaa waxay noo sheegeen cudurkii laga arkay gabadhii markii hore in lagu guuleysto waa buradii iyo makaankii la isla saaray mar labaad kana soo rogaal celiyay mar saddexaad xameetida labadaas horta way bixiyeen waaba bixiyeenba hadda waxaa jira waa kansarkii ay yiraahdeen daawadiisana 21 beri ka bacdiba cirbadaas lagu duraa halkaasay mari hadda daawo tiro badan waa ku socotaa maalintii 3-4 goor ay daawo lagu shubaa isbitaalkana daawadu buugay ugu qoranta buugii hore dad qaraabaha waxay soo qaraabteen iyo dad darisnimay ehelnimay waji wax lagu soo aruuriyey oo 1500 lagu shubo markii hore mar labaadkan buugii waa furan yahay bilaasi maray hadda wuxuu noqon doonaan Allahu aclam marka arinta halkaasay maray hadda dadkii waxaa la yiri baahi beri ka badan iyo bugta bil ka badan bugta baahda kugu nacdo nacowgiya markaan la maraa intii la gurma kara waa la gurmaday intii la soo ordi kara waa la soo orday wixii ehel iyo walaalahay waa la kaalmakaalmaystay waa la isku soo miirmiiray wixii la isku soo miirmiiri karay hadda axgabaa la joogaa allay islaani u baahan tahay qofti islaan wax u qaba karta inay u qabatay maanta diyaar u tahay geerida ka hor intaan Alla soo doon haddii Alla soo doonana Allay u baahan tahay Allah u naxariisto halkaasay maray Maxamed Cumar Kulane waa walaalka Nuura isaga la fahantiisa ayaa la dala dhacaya xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha iska bada inuu garab aan ag joog ahayn uu siiyo walaashiis maalin haddii wax la maqday isbitaalka hadda saaranta daawooyin waxa saadan u wada hadda beerka iyo minka iyo xamiidada saddexdaa saawdan waa la qalay laba mar la qalay marka hore waxaa la bixiyay minka iyo buraa la bixiyay haddana waa la joogay waa la joogay isbitaalka ayaa haddana bixiya Allah caafida la geeyay shambar intiisa joogay goodi ma tagay waanatay waa laga yaabay haddana waa la soo celiyay isbitaalka la keenay gubitar ayaa la saaray haddana waa lagu dar gabadha xamiidooyinkii wixii jirna Allah qaliinka loo baahan tahay waxaa la sameeyay lamaha Suuud caageeso maanta walaalkeed oo shil leesta maanta loo jeedo ma joog anaa walaalkeed waxa kala haya maanta ma jiraa ugu bixi karo isbitaalka sida tan aan mid dad ugu bixi saas da buug yaa loo furay laba kun oo dollar hadda uu da buug ilaa yaa hadda buugan waa furay waxa la waxa sameeyay sheegnaa ma naqaan marka maanta Nuura waxay u baahan tahay gargaar caafimaad oo degdeg ah iyo in ay u soo gurmadaan dhammaan intii Ilaahay uu wax siiyay زكريا احمد موسى تي في كشبله مقدشو بريمير وولت و ابلكيشن عصوب او كو كاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kula hayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.